qaraarka dowladda federaalka ee soomaaliya ee ku aadan xadgudubka dawladda etoobiya ee gobonnimada soomaaliya golaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya shirkiisii aan caadiga ahayn ee saaka oo labada bisha januwari labada kun yo abaaanyafarta uu qabtay uuna shir guddoominayay ra-isul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xamse cabdi bare waxay soo saareen qaraar ku saabsan xadgudubka dawladda etoobiya ee gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee soomaaliya markii ay arkeen golahu qodobka koowaad faqradihiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ee dhigaya in soomaaliya ay tahay jamhuuriyad federaal ah oo dimuquraadi ah ayna gobonnimada iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan markii ay arkeen qodobka toddobaad faqraddiisa koowaad ee dastuurka oo xeerinaya gobonnimada jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya kaas oo koobaya dhulka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya oo idil oo ay ku jiraan berriga badaha jasiiradaha iyo uurkooda hoose hawadooda sare iyo geeyiqaaradeedka dhul iyo biyogoboleed kasta oo ku soo biira jamhuuriyadda soomaaliya si waafaqsan sharci baarlamaanka qaranku uu ansixiyo markii ay arkeen qodobka konton iyo saddexaad iyo konton iyo afraad ee dastuurka oo siinaya dawladda federaalk ee soomaaliya xaq awood ee gelista heshiisyo caalami ah gaar ahaan arrimaha la xidhiira siyaasadda arrimaha dibadda dhaqaalaha difaaca iyo amniga markii golaha wasiirradu ay arkeen qodobka konton iyo koowaad fakhraddiisa afraad ee dastuurka oo dhigaya dhammaan heerarka dawladda waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka iyadoo aan heerna isasiinayn awood ka baxsan kuwa dastuurku uu siiyey markii ay arkeen golaha wasiiradu qodobka labaad faqradda afraad ee axdiga qarammada midoobey ee ku saabsan laguma xadgudbaannimada madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee dal iyo qaraarka golaha guud ee qarammada midoobey oo tirsigiisu yahay labaatanyo xabaataniyoshn oo xeedrinayey dalna uma isticmaali karo in uu dhaqaale ahaan siyaasad ahaan ciidan ahaan iyo ficil kasta oo ku khasbaya dal kale in uu maquuniyo xuquuqdiisa madax bannaanida si looga faa'iidaysto markii ay ar arkeen golaha wasiiradu mabaadi'da sugaya xurmada gobonnimada iyo midnimada geyiga dalalka afrika ee lagu xeedriyey axdiga ururka midooga afrika o ayu iyo xeerka dhismaha midooda afrika auee iyo midka urur goboleedka igad golaha xukuumadda jamhuuriyadda federaalkee soomaaliya waxa ay soo saareen qaraarka soo socda kow dawladda federaalkee soomaaliya waxay si adag u diidaysaa islamarkaana si cad ay uga soo hor jeeddaa tallaabada guracan ee dawladda federaalkae etoobiya ay ku sheegtay in ay si sharci darre ah heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka somalilan gobollada waqooyi ee soomaaliya taarikdu markay ahayd shalay kowdii bisha janwari abaamagaalada cabdisabaaba sida uu qabo haddaba dastuurka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xeerarka dalkeenna iyo xeerarka caalamigaaba somalilan waxa ay tahay qayb ka mid ah jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya labo dowladda federaalka ee soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadani mid gardarra ah oo halis gelinaysa deris wanaagga nabadkuwada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka oo markii horeba la daaladhacayay dhibaatooyin kala duwan waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madax bannaanida gobonnimada iyo midnimada jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya saddex waxaa lagu sheegay heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan ma ahan mid ay aqbalayso dawladda federaalka ee soomaaliya mana lahan saldhig sharciyeed afar dawladda federaalka ee soomaaliya waxa ay dawladda etoobiya uga digaysaa iskuday kasta oo xadgudub ku ah gobonnimada madax bannaannida iyo midnimada jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waxayna dawladda soomaaliya xaq u leedahay in ay kaga jawaabto tallaabada guracan ee ay qaadday dawladda etoobiya waddo kasta oo sharci ah shan dawladda federaalk ee soomaaliya waxay ficilka etoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda federaalkee soomaaliya dowladda soomaaliyeed oo haddaba ku tiirsan qodobka lixaad dowladda soomaaliyeed oo ku tiirsan awoodda shacabkeeda waxay diyaar u tahay waajibna ka saaran yahay difaaca ilaalinta iyo dhowrista gobonnimada sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeeda toddobo dowladda soomaaliya waxay ka dalbanaysaa golaha ammaanka ee qaramada midoobey ururka midowga afrika ururka iskaashiga islaamka ururka jaamicadda carabta ururka igad iyo saaxiibada kale ee daneeya iyo ee daneeya xasiloonnida gobolka iyo caalamkaba iyagoo ilaalinaya xeerarkaa si ay ku dhisan yihiin gudanayana waajibaadka loo aasaasay in ay garab istaagaan xaqa dawladda soomaaliya ee ilaalinta midnimadeeda dhuleed kuna cadaadiyaan dawladda etoobiya in ay ku soo noqoto xayndaabka shuruucda caalamiga ah siddeed dowladda soomaaliya waxay ka dalbanaysaa golaha ammaanka ee qaramada midoobey iyo ururka midowga afrikaba in ay qabtaan kulamo deg deg ah oo looga arrinsanayo xadgudubka iyo faragelinta itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeenna soomaaliya qodobka sagaalaad iyadoo haddaba arrintan laga jawaabayo dawladda federaalk ee soomaaliya waxay la tashi degdeg ah ugu yeedraysaa safiirkeeda dalka etoobiya ugu dambayntii xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waxay soo saaraysaa amarrada munaasibka ku ah ilaalinta qarannimadeeda iyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah dhammaanna hay-adaha dawladda iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeedna وحالة فريا إن أي او استاغان فلنتوذا وبالله توفيق آدي آدوان مهسنتين